garabka dhalinyarada xisbiga wadani iyo dalada zahan wadani ayaa taageero muujiyay ay ku soo dhaweynayaan xildhibaanacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo dhowaan iska casilay xisbiga kulmiye kuna biiray xisbiga wadani sida faahfaahinta warkaasi inoogu hayo wariyahayaga axmed digiro kulan ay maanta ku qabteen gudaha magaalada Buray xarunta gobolka Togdheer garabka dhalinyarada xisbiga wadani iyo dalada dhalinyarada sahan wadani ayaa ujeedkeedu ahaa inay taageero mug iyo miisaan u hayaan xildhibaan axmed xaaji diiri iyo nacnac oo ahaa tiirarkii ugu taagnaa xisbiga kulmiye isla markaana ka mid ahaa muddo 7 sano ah xisbigaasi kulmiye sidoo kalena ku dhawaaqay inuu iskaga horyaalay xisbiga kulmiye dhalinyaradana kulan ku yeeshay hotel cafe ee magaalada Burca ayaa dhammaantood waxay sheegeen inuu xisbiga wadani yahay xisbiga rajada mustaqbalka ee dalkani Soomaaliland waxaana ugu horreyn baalkaasi ka aday maamulka gobolka dhalinyarada iyo gudoomiyaha kambeynka ee dhalinyarada gobolka aad baan ugu faraxsanahay runtii inay dhalinyaradu sidan oo kale ay uga fakaraan masiirka dalka oo waxyaabaha mashaakilka ay dalka hortaagan ay ka hadlaano ay hoos u eegaan waxaan ku bogaadinayaa ururada kale sidan oo kale aayasahan oo kale u abaabulan xisbiga ah inay mar walba aragtidooda ku salaysnaato inay fiijirka ka fakaraano wixii dalka iyo dadka dan u ah ay aad uga fiirsadaan shirkan wuxuu daarayay maanta dhowr ajendo dhowr qodob haddaan si ku horeeyo maanta xaaladda ugu weyn ee doorashadii diyaar garowgeeda waxaan soo dhaweynayaa dabaysha iyo kacdoonka socota ee waddanka ka jira khaasatan ku yimid maalmihii u dambeeyay ka jiray iscasilaadii u dambeysay hormuudka u ah iscasilaadaha soo socda badan oo ay ku ka yihiin xildhibaankeena weyn ee caanka ah ee haween mishiinka xildhibaanada ah xildhibaan axmed maxamed diiri nacnac dhinaca kale waxay uga hadalka qaatay gudoomiyaha dalada sahan wadani iyo sidoo kale maamulka dalada dhalinyarada sahan wadani waxayna taageerista berbertaageen mas-uulka marnaba haddaan dhalinyarada xisbiga wadani ee gobolka Togdheer siiba dalada sahan aanu nahay ma ogolaanayno ama uma yeelayno cid dalka carqaladaynaysa ama nusqumaasuq wada waxaanu maanta kulankan isugu yeelnay ama aanu isugu nimi inaanu kaga hadalo aanu ku soo dhaweyno waftiga ballaaran ee mugayay miisaan kale ee kasoo qulqulaya xisbiga kulmiye xildhibaan nacnac wuxuu ahaa dee waxaan ku ragii ugu miisaanka iyo muga weynaa dee kulmiyeba waxaa ku jiray laakiin maanta waa wadani ku jiro shalay toole dee waxaynu ogeyn isagoo dee halka doorar inoo ahaa 6 kun oo shilin maantana 10 kun u marayo haba amare waxay ahayd dee in dib loo dhigo dib la isku noodo lahoo bal doorarkaynu dejino laakiin ma ahayn in la dhaho 10 kun oo laano isku yaala lasoo saaraya taasina waxay noqonaysaa dee korsika in dee kor loosi wado dee 20 kun lala sii higsanayo laakiin wuu gaari doonaa kulmiyaha hadduu hayso way sii gaari doonaa baan leenahay insha allah laakiin ka bedelaya waa wadani ka dib celinaya waa wadani ka halkiisi ku celinaya waa wadani baan idin leenahay u soo dhaweynayaan una muujinayaan xildhibaankeena weyn xildhibaan axmed diiri iyo nacnac iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo duulaya ama kasoo baxaya miiska xisbiga wadani siyaasadda xisbiga wadani waa mid kordhinaysa ama waa mid iftiiminaysa kobcinta dhalinyarada kobcinta iftiinka dhalinyarada ama aqoonyahanka dalka usoo ifbaxaya aad iyo aad u kooban ama u mugweyn uga bedirayaa gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Togdheer gudoomiye Doob oo ah gudoomiyaha qura aan odhan karayo gudoomiyasha kale uu kasoo hirtaagaya tin walba meesha buugta isagay balbashaaye anugu waxaan daba socdaa muddo iyadoo kasoo wareegtay kelmad kasoo yeedhay gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi maalintii buur markuu khudbadeynayay waxaan xasuustaa wuxuu waxaan wadaa madaxweyne reer galbeed iyo madaxweyne kuxigeen reer galbeeda laakiin xisbiga wadani waxaan u sheegay inuu wado madaxweyne aqoonyahana cidib tiraya qabyaalada musuqa iyo eexda ka duulaya masiirka dhalinyarada badda ku maratay ka duulaya dhalinyarta la leeyahay wasiir hebel haddana waxba ku waayin shahaadadaada waxba tarimayso war cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cabdiraxmaan ciro muuse biixi intaa uu xisbiga kulmiye kusoo jiray dawaagii wuxuu aan xisbiga kulmiye maqlayay waan yaraa ilaa maalinka maanta weli meel u taagan yahay maan arag meel uu dhalinyaro kula hadlayna maan arag meel uu dhalinyaro xisbiga kulmiye jaanta ku siinaya maan arag dadkana horta labaha kale ogaadaan war xisbiga kulmiye wadooyinka dhisay ee wax qabtay waa xisbiga markii ay la joogeen dhammaan mas-uuliyiinta maanta xisbiga wadani joogta oo xirsi ka kow yahay wadadan ceer gaabo u leeyahay xisbiga kulmiye waan dhisay mujaahid xirsi ayaa dhisay kadib intii uu xilka ka tagay hadii lala jaajuur baa lagu kordhiyo wax kale ta kulmiye qabtay baanu leenahay maanta dhalinyarta sahan wadane ee bartan fadhida waxay matalaan dhammaan shacabweynaha gobolka Togdheer oo dhan iyo dhammaan dhalinyartii oo dhan war markaad leedahay bariga burci iyo galbeedka burcaad ka saarayso burca marka soo galaysa hal mid ugu soo hagaag
وفرينا عن كوسة دريو ونسبيح يا برعام كذا ما نسأ ما دون سنة سياسة كندا هارم برجع برعام لا شرعي بلهات هذا كاسك قرحة برعام لا شرعي سي أحمد شامح هذا أحمد دقرو مقبلات تلفزيون كعالمي قسمير نيوز تي في برعو.